僕の声にがあるか冷めで共に埋めてる共に花の munaasibad ballaaran waxa dhigaligaga jiraya xarunta cusub ee ganacsi ee yeelan doonto dadka caanaha ka ganacsada ee suuqa gubanimo ayaa munaasibad ballaaran oo loo qabtay waxa ka soo qayb galay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha imikana ah wasiirka duulista iyo hawada iyo xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah ee iyagu deeqaha bixiya ugu horeen waxa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah dadka ka ganacsada caanaha oo iyadu sheegtay faa'iidada ay u yeelan doonto dhismahan cusub ee loo dhisay adduunyada waxaan baaldahaba waxaan u siinaynaa baaldahaba oo yar iyo dadka la shaqeeya sida ay noo wanaajiyeen soddonkeeda nalaguna insha allahu kudullahi karim wanaajiyeen waxa weeyaan way jirtay dhibaato badan oo naga haysatay caanaha carqooda badan oo naga haysatay oo nadaafad darradu kow ka tahay ayaa noogu yana haysatay dadka naga qaaday ee naga yeelay ee noo sameeyey meeshaa sharafta leh ayaa noo mahadnaqayna madaxweyne mashaariicdana waxay ka mid tahay mashaariica adii faraha badnaa ee dalka ka fidinaysid ayay ka mid tahay aadii aadna waanu kugu mahadnaqaynaa waxa iyaguna munaasibadaasi ka hadlay xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah oo iyagu sheegay deeqdan iyo siyaabada ay u dhiseen waxaana ku faraxsanahay sida hagaraanta uga qayb qaadateen inay dhisataan barnaamijkan aanu annaguna ku lahayn it's great to see so many women so much youth gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha cumar sheekh maxamed iminkana ah wasiirka hore duulista iyo hawada waxaana uu ka warramay faa'iidada u yeelan doonto xaruntani waxaa la dhiso haddii aynaan ilaalin oo aynaan halkaa ka sii wadin oo aynaan dhaqaalayn wax kastoo la dhisa qeymihiisu wuu jabaya markaa waxaan leeahay oo aan isu dardaaraya in suuqan haddii aan gacanta lagu hayn nadaafadiisa iyo kashaqayntiisa iyo horumarintiisa waliba wixii kale lagu soo kordhinaya ha lagu kordhiyo waxa weeye in gacanta lagu hayo wax kasta oo laynagu caawiyo in maamulkeeda la wareegno oona loo wareegno sidii uu hore ugu sii socon lahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeye war waxaan qabsanno saasaa laydin dhex taagayo nabadgelyada ayaa ugu qiimo badan maanta waxaydi ku dhex taagayin dadkaasi waa nabadgelyada hadaydaa nabadgelyada ilaashana waxalaalo waxay idin imanayaa ma idin joogo maanta sidaa idin dhex taagayn laydinma dhex taagnaadeen sidaas ayaa u baahantiin in cisha la furo oo nabadgelyada dalkiinna taasaa ugu xun badan waxna lama qabsan karo haddii aynaan qabsan nabadgelyada haddaynaan ilaashan